soo dhawaada asxaabta maanta waxaan rabaa wax yar inaan idin faa'iideeyo maadaama aynu nahay dad wada walaalo ah jecel markasta inaynu wax faa'iideyno waxaan rabaa wax yar inaan bal kulli aniga intii taalkayga aan isleeyahay waa taqaana intii aan aqoon inay ka faa'iideystaan inta taqaana alxamdulillah weeye ayaguna waxaan jeclaan inay noo faa'iideeyaan marka whatsapp-ka soo gelaysaa waa saddex macluumaad oo yar yar oo ku saabsan wax laga yaabaa dad badan inayn garanin kuwa badan ay yaqaanin marka saa whatsapp ku soo gasho wax taabanaysa saddexda meelood marka taabatid setting-ka tagaysaa setting-ka marka tagtid account ba tagaysaa account privacy aad dooranaysaa waxa ku soo baxay waa last scene iyo profile photo iyo about iyo status intaas marka ku soo baxday iyaad waxaad ka dooranaysaa last scene marka waxaan rabaa mid inaan ku fahansiiyo last scene macnaha waqtiga kugu dhameysay datadaada si aan loo arag macnaha waqtiga adiga kugu dhameysay oo ina online tahay in kale waxyaabahaas nobody had tiraahdo cid ku arkaysa ma jirto waxa macnaha xilligaad online ka hadii xilligaad ka maqan tahay whatsapp marka uun baa la arkayaa marka profile photo marka tiraahdo sawirkaaga nobody had tiraahdo macnaha arkaysa umay contact waa inta kugu jirto kaliya everyone qof kasta waa arkaya way status kana waa kan halkan tagaysaa marka qofka rabto inaad ka reebto saas ugu dhufanaysaa waad ka dooranaysaa halkaas ka dooranaysaa waa ka reebaysaa saas ugu reebaysaa taas waa taas tan waxa way read way macnaha qofka message-kaaga inuu message-kiisa ina aragtay in kala suuyin kala ogaan marka aad message u dirto qofka uu isna ku soo diro message-ka inaad aragtay blog baa soo baxaysa goobta waa arkay marka saas waxa la rabaa inaad la mahadsantahay